أنا ku dhex jir fiidiga ugu wareero ma ka barsanaa oo YouTube dhex fidiyo mobilkiisa iga arkay war aniga oo qontan markaa buuxinay xalfad weyn aniga walaal waxa aad magaalada baraka ka ka qarasho gishay bismillaah shib iska dhe diyaaradu waxa soo wareegtay waxa iga soo riday magaalada ee deganta Amaal Jeela Maysista aad baa horta ku salaamaya waxa qaad soo dhawaa magaaladeena magaaladiina magacayda la dhaa Kastuur walaa dadka qaar waxa maqla Kastuur dhaayaan Kastuur madina Uusle mar magaalada qurxiyo magacayda kaka Amaal sheekta la dhaqwas wajmala Amaal la raadinayaan mar naga xishooda tuuladeena iristu ku soo dhaayay Stockholm akshidan taama waraa horta waa quruxanta tuuladeena tuulayn kala ka ficanana boqolkiiba boqol tuulooyin qaar ayagaaba ku cunaaba ku soo fiirfiirinayo qaarna waxa soo xasuusanaysaa dabaqada Nairobi oo dabaqyo wallahi waxa soo xasuusanaysaa tifqaa la dhahay Nairobi dara iska suuro amsa amsi waa wallahi warni oo dabi dabi xasuusan wallahi wallahi dabi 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 kibana amsa amsi waa wallahi so my beautiful people aad baa horti idin salaamayna amaal maanto as you can see guys waa shan su'aalood ay soo dirteen qof walba ma aragtay maasha Allah bulshada magac ku leh marka arko warkaal kaal kaal maanta magaalada waxa u maaday shaqo amaal xaafadeeda ka soo bixin dukaan u socota ah horta dukaan u socota amrana la socota walaashid oo maasha Allah kaamilada naga caawinayso intaan guriga ka soo bixin baad horta maanta maadaama magaalada istagay sanad ka hor aan kugu dambeysay bal amaal hor u soo qabo yaa shan su'aal soo weydii yaa amarkii soo qadaray ayadoo luuq socota warkaal kaal amaal saasa taa waa dhuumanahay moogta inay qabanaysaa walaal shit waxaanu fiisadaano das ina siyaaro halo halo idooli dhaale arkay waa istaagano fulayaana su'aal su'aal aan ka cabsadaa moogta walaalay kuwa adaga ku soo socda tuur dhimalaan ah bina diyaar u tahay baa intaan u gudagelin intro geego aan ku bilaabaya amaal youtube keeda waa kana maasha Allah intro geego horto waxa waa inkastoo yara yahay intro wali ewaaniyo wala aan internet oo qatar ina ay soo turtid waa ku dhawaa jabiib ah jabiiba ma qatu akatiya amaal intro fiican ay igaga taqaana inaan ku sameeyo bas waaye iwaalay so wara my best beautiful people are you guys run another day another beautiful day is good to be back my beautiful people aad baan idii salaamaad ugu balba ku joogtaa isku soo noqonaagsan ahay waka waka saaye taas waa iska yara fudud alaabtaas oo adagte bismillaah anoo wada hadday shii qabato maray maqsana xifdiyas wallahi billahi moogi 2018 markaa youtube kan bilaabay ilaado ma xifdigana what's up beautiful wara you all my best beautiful people how you guys doing waxba ma ku fahmin halas ma haa waa ku mabsile ila seeta ma fiicantiin xaaladiina kubad miya haa warab iyo ma caahad ka bacdu wax u sheegtaa warab guys how you doing dhe wal fahma raw yar bala mal fahma yani intaan wax igu aan rabaa in la koobiyeen absa absa wadde dadka oo dhan waa isku day kaanayaan hadda ogaada xaaladan ila weydiina dadka ana amal ku jiraa ingiriiska isku fiicnaa soo iska ogaada xaaladiina adiga ma ku soo gashaa seeti am fiicantii asxaabta ee ana neesidii leh kakkaada soo shanta su'aalo la ku soo socoto diyaar buu tahay diyaar ah su'aal number 1 maxaa kugu dhigay inaa youtube furatid maxaa dhaqaale ah maxaa xaq entertainment tii walaal ana youtube waxa ugu dhalay inaa furto inaa caan noqdo horta niyo dhaqaale ma aha aan entertainment bis ha dhaqaale meel baa kali kartaa dhaqaale diir waa joognaa waa shaqaysan kartaa wax baa samayn kartaa waxa ku dhahay dhulka ilaa oo xaqdibo lacag ma la weenaa meeshaan taas abeenay laakiin ana waxa ugu talagalay inaan noqdo qof caan ah oo meesha tagtala aqoonsado sawirkada di meel lagu arko oo la aqoonsado sharaf saasa ugu talagalnayo saasa karaba saara waa gaaray asxaabtu waa islaamaano ayaa kala noqonaa subscribe ka yaqay asii badiyo aniyo lagba boqol lagba free way ah alla ka wakfayda akla ka saaraan ay ka dib ku bahayso ah walaa bilaa iska gabadha ya akhi ta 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 ya akhi su'aasha labaad waa ma xirta ka dambeysay inuu youtube kaago quick noqdo maxay yeelay waxa jira dad badan oo youtube sanadooyin badan ku soo jiro hata aniga kamid ah oo ay daawan jirtay maanta ayaga number badan tahay ma faatay adiga si dorada xari boqol kun waa ogaay waa day hata kaga hata ma soo gado wax shooda hadlay
waxaad ahay haddaa war aniga qontan markaa buuxinaya xaalfad weer hadaa waxaad waxaa aad magaalada banaanka kaka qarasha gishay bismillaah shub iskale 200 aad waxaad idin madaa buuxiyey maxaad maxaa sidee kartaa ismaane 200 aad buuxisid maxaa samayn karaa anoo qontan gaara waxaan sameeyaan ku dhahay والله بالله أنا اللي إيش عصوب بس ديار وايد ديار إيش عصوب سو سو إيش محا يعني كان سرت كده بس وام حين أدمارك حين يوتيوب كان سيد دق عرفك قلب والله سرت كده بس وحدي كرا أنا يو سكفني إيه كنا ما شاء الله بلا وام مكت أدي أك تقتل سكني سال قرب جبيب يو ما شاء الله ولا شيء أمر إذن وحواي قرب وين أوكسيسنا يوتيوب كي أوكعو يو سدوا كل نيكي جا يو فاميل كي كل قدرت ما شاء الله أوكسبوت كريان يو حكى لي كرا سكريو قطع أصابعي كسر إذن ولا كوي كتا ما شاء الله منك يوتيوب أصوات ديكو حدايا ماشي دضاع حس فقرة ولا ماشي سكريم جوج عاو أسك بحيرة ما في رسالة حتى سكريم للروا ها شمال جد جد أنا سنتي وكويستان إيه ولا ما شاء الله إيه أنا في فرنتا أنا سحب ونها إيه سيريوسكا يعني واحد بين إيه أو أما إيه إيه واحد أو يعني مثل دراما إيه مجرى يعني واحد أنا كنولشين عادي إيه تهاي وسيدا يوتيوب كأقصف ليستاني شو إيش قالك كوسو وده واحد تاني وليا برانك أو فيك إيه ما سمعيسي برانك أو فيك ما دام أي جيران ده بدن ما دام أي جيران هذا برانك سيدي سبوا حنا قديم ولا سلوا ده أوجي ولا بلشة ده لوجا كده جاي إنه جاي واحد صحيح لكن علي أسا أمال شخصية ده برانك فيك ما سمعي أو سلوا كتير إنه تير ما أنت برانك سمعي إنه حقيقة ده إنه كان ليش هرت روم تدا كهد لا يو سكوت ده إنا سمعي لكن هو يسرت جلوس وياه برانك مركو فيك هاي لو قفوت أم أنت قف جلسه إلا وحي أنا أكثر ميه أصير نقف كأطار ما هنا في المان مجلو وصح وحواء وين نقوس ورجع راس كده وقصلا مر كامرة ذا فينا مر وحاق ده هاي سكلا نقنا ولا دريم إني وحي بين إتها صح لكن مد يعني أو رن أي واسمي أو يعني أو تذكرنا يلي عبين وحواء مرة أمر أقسمي أمر وحان ده كبرينك أكو سمينا نرجرة ده أنا كوشيجا يعني أما إذا إيه أنا عمل قصي حتى أنا برينك بين مسمي كريوي إذا أفضل كي فهم عيان هو إذا هذا نه مركز واقع هذا مركز أنا سكي أشكو جن برينك معنا مرة أور على هاي ونل ربع حدا الله سكري مجو جورجا يسوع عرا نل ربع لا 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 أشكو كل أوين أنا حتى حتى متكي يقدر ركاس وهاي كاس هني يقدم بيم فهمت ساس وهاي لكن برينك بين وأشكو ده way suurtagal yahay laakiin inta bareyk youtube ka ku jirto laakiin waa mid run ah wax markay xaqiiqada tahay iyo markay faa'iido tahay ani saddex amal ku jirta umleena laba waxa way camera markaas horteeda taa amal ku sameeyay iyo mid run ah saddex inay yihiin amal bareykashay ma badna because ani ma wadi karaa wali fahma bareykiga camera aktaal midi camera xaq u qarsoo qofku arkaa laakiin markii runta ka tahay oo aad ma aragtay xaqiiqo u sameeyneysid adi ahaan waa dareemaysa inaa wax fiican sameeyneysid ma fahantay oo niyad ahaan hadii markay timaada xaqii qosolka si wax uu qosliisa oo xaqiiqo ah ha run ah oo iska ma keenaysi laakiin markay fake tahay qofka uu kula ogeyay ma si waa la isfahmaa why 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 waa waxa soo fikiraysa saas tartida waxaad halkii dhahay ama brain soo sameey brain ani adab been rabtiin mid been soo samee kara waa la samee kara laakiin xaqiiqo ah laakiin mid ka runta ah waa adag tahay in qof mid run ah ku sameeyo adana kaliya ata waa ina group haysta hadii youtuberada caanka kala mareeka ka group amal ay ku sameeyaan waa 10 qof oo ama 15 qof amaleed waa qofka sidii soo ku ogaanin kaamirooyin badan ay haystaan kuwa yar jiraan oo yaris waxa sadan meesti hay waxaan dhan marka ha laakiin kaamir weyn oo Sony iyo Fairness ama abdullahi xaq taaqad talo wali fahma fadhi aguu raacsanay su'aashu kala ma isista horta ma insha Allah aad baa hortu salaamayna aan haaji gaaga saki qofdu mar markay youtube furanayso rag qaar waxa jiro oo dumarkoodo yani ku jecel inay public kala xamuqdan qaarna waxa jiro inuu ku support gareeyaan waxa ay jecel yihiin so maxaa kala kulantay feedback noocay kala kulantay markii ay youtube ka furanaysay ninkaaga walaa feedback fiican horta aan ma weydiin ba youtube furaha iyo waxa sameeyna marid anaa anoo ku dhex jirfiid ugu waraano ma ka barsanaa oo youtube ku dhex fidiyo mobilkiisa iga arkay maxuu dhaamarku marka suuxinaa een wuu maqnaa markaa jiimo jiray markaa soo wuxuu soo telefoonka soo wacay waa qawo ay amar soo wacay amaal miya waxa youtube kaana arko in fashil garoonay mis qaf kale waay walaa iyada waay guru way maad wuxuu dhahay walaa youtube walaa in adeega ka bad saaxiib aad saamaarta ana ku socota ku fiirsanaayo dhamka saxna
walaa asasaa lagu fiirsanayo makeup ana marka ko makeup waxa ku soo gagalay marka dambe sheekada isbadashay markaas sagri aso gali ma marka video soo galna xataa ninkaas marka warqabin ma nu sheegin soo marka imaadan feedback is waxa noqoto inay qosol ee noqoto yaani ya ku fiirsanayo kale ama la mixshoonays miya yaani dadka camera naceb waasi ana camera soo dhaxgali ana ee qof camera jecel oo social oo waxa uu bilaas ka duuba jecel ha laakiin asir ma aheen ku xidha ana xishoon ay dhaaf magalay hana youtube lama lama lagu joogaanayo iskaamiyo kaala soo galdiyo magac buug aan ku qoray magac buug aan qoray ma u diiday ka bacdi wuxuu dhahay hal video brobeen haa halkaas video ii kalkaco yani views views badan aan helo een wuu soo galaa youtube ka taas oo markoo aan go'aankaas gashay hal video asmeeno yani saa isku barana eh video gaset maasha Allah dad badan aan fiirsadeen ka bacdi youtube magaciisa ku qornaa waa ka tir magaciisa magaciisa ku qornaa nasab saas sidaas aan ku gaartay sidii baabeel la ku galno saas ka raba su'aasha labaad waa maxay commentigu ugu xumaay oo lagu soo qoro oo aad tiraa war waa maxay waxaan iyo ama niyadaa yara ka yara taabtay dadka ku soo qoreen horta social media marka ku jirto wax ku caayo iyo wax ku caayo wax ku caayo wax ku wanaajiya ama ku faaniya meesha aad u maadeen maanta dadka aad soo leen qofna ku caal leen qofna ku faane leen yaani ku xeesin leen horta baan la caayay aniga commentiyasheeda aniga waxa ay reer TikTokna waa ahay YouTubena isticmaala walaa feedback dadka ii soo bixiyaan waa mid aad iyo aad u fiican oo ah hore u soco saana sameysay waxyaalo qurux badan ee iga soo dhiibtaan faantay midka igu adey igu daran waxa waaye waa ciishe waa ciishe faraha gabadha faraha qaado dulliba tiina faraha qaado ciishe ara cali qaado waa ciishe ani markii hore caataa haa laakiin markii hore aan ana ku sharaxay waxa jirkiis uu daadanaan faantay markaas wax la dhaa waa ciishe walaalay waa madowaatay walaalay saab maxaa waaye waxa dhilay meesha waxa waaye qofka jirkiis ba jir kale qof binaadka kale baa lagu beeray naf kale lagu beeray marka qofba si aan noqonaysa marka waxa dhin lahay saas waaye inkastoo ogtiin haddana waa weydiinaysi sababta ma aqaan laakiin waxa ku dii yani saam ma fiicna amaale iska bedel insha Allah suun cuntadu iska jaraad qaas waraha iska jarin mida ku sheegaya mida ku sheegaya dadkaas ma aragtay qofka markuu oo qof aqli leeyahay garanayo hooyanimada iyo ma aragtay oo qofka dumarka ilaahay ma aragtay adna rag uu ka dhiga adna dumar uu ka dhiga qaar dumar ajiro oo kala garanayna xataa ma aragtay qofka markuu oo hooyo noqoto oo u riyeelato inuu jirkeeda isbedelayo war anagaana janibta daawanaysiin do you think waxaad la tahay inaad ma aragtay isbedelaynin nagaan heesa xataa oo aktarada balaq balaq ay noqonayaan anda gees waa laga soo shaqeynaa hadana yes soo marka gabadha waqti siiyo baragadi cash so abal istijiya shoo da yaqay hadda waa ka dhicinaynaa dee kulle waa in soo diyaad so marka intibaada youtuberado dadka is haysta haysto adi ahaan ka taageerta youtuberado drama drama la socoto marqeb intu marqeb xaga marqeb xago adi as amaal ahaan intee ka joogta youtuberado dadka iska qabsanaayo horta ana youtube ka waa aragtay ma aha ana wili mi aragta oo soo gelin la qofkaas asaan eh qofkaan asaan ana waxa waa sidee banaabo fulaaska ma jecelin inaan amaray fate sasa garaba ma jecelin dad yani ina afaaro galgalo iyo saana qaldan iyo kana qaldan ana inta ma dhigi kara ana ma dhahay ma fiirsanin ma arkin waa arkay laakiin sasa walaahi waxaan dhilay hoosha la dajiyo tartiib haleeshiyo maksaas waay youtuberada ka taageerta markaa youtuberada na waa taageerane mid gaar oo aad daawatid ma jiraa kulli waa daawada haddaa ku dhaha hal qof aad daawada beena ku sheegay halkoo mid is leelahay at least qofkan favorite kay waa videodiisi iyo muuqaal mid oo ma jiraa because qof walba favorite buu leeyahay mid oo mar walba uu daawadaa jiro haddaa ay aaminaysa tii kale anaysa soo kushaan waxa waaye youtuberada dhan waa fiirsadaa kulli waa kuwada ismiyi kulligood waa ismiyi waxa waa dadku waxaa jecel inay wax fiirsadaan inay wax dhegaystaan inay dood dhegaystaan saasoo kale waan jecelahay marka waxaa kulligood waa fiirsadaa youtube walba iyo diiwaan ka saahanay saasa ka raba wallahi bil hadii kidib karta adaa goynaayo markay timaado xajooyinka noocaas oo kale ma sista waxa la jibiga social media hala kala yareeyo oo shaala dajiyo irsaaqada hadday meel khaldan gashay ma aragtay dhibkeeda leedahay maxaa yeelay hebel hebel uu ku dhigay hebel ura sheekada waa la soo samaystay runta idiin sheego sheekadan dadka is haysto waa la soo samaystay oo ma ahan wax ma aragtay dhab eh
هدي دب لو تاجي والله اسكو خبصران والله اسكو دويا ما اسكو تاغو فيرا لا اسكو قرا لو تواي ما فهمت لا بقف واز دغاشا والله اسكو ما دام ولا والله سوعا ما فهمت باشا دي سيريس تاي او لغا حناجي او سيريس وحل اخري هذا التيكت كوسو او تكنيك جو يوروب هال ميله هل ديار دو ريان اير لا ادي سيتي منوكته ما فهمت سمبل والله يا بوتي نغي دايو سو اني واي ما بيوتيفول بيبل ابال اد باك اغا باد الا انكستو شن سؤال كو سو ترى غلي لكن سؤال هذا سان قياس شن سؤال دوي كبدنادين قار كو قار باب يغ سو ودنا وحيا لبدنا اي لو داي دي سو كودينا سانا كودينا اي لو بارتو اسمينا ان شاء الله مالنتا حلفته ماركتي يا 200 كارتي ادي اسو غلي حدا لا يمانن اسو غلي سؤال سو ديار سادنا حدا انا جمله عمل اسو ديار بينكم سو بيوتيفول بيبل ادبا بازتي نمال ثانك يو سو ماتش ولا شيء سي يو ذا نيكست ابسود باي باي